daldalaa da kama naxo difaacayga qarankana diyaar baan u ahay oo duqsi igama dhuunto Soomaaliland baan nahay tan waxaanu kaga saarnay siyaad bare siyaad baanu ka saarnay uma warwareyna maanta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inigama guuleysan sideed bilood baad guuleysanayseen sideed bilood baad bakhti jiidayseen toddoba cisho gudahood laas caanood gudaheega haddaanu qabsan weyno maantana idiin oo imeyna waanu idiin aari doonaa waxaan leeyahay gobaylii oo ha jabin faysala waxaan leeyahay waan ku diirsaday hadalkaa tiri adigoo cadow gacanta kugu hayo meel kastoo joogtaan kuwaanu ku seexanaatiin kuwaanu ku soo toosnana waa tihiin too gacanta aabayaalad ku haysaan dhagaxa odkaaraha dhagax ku difaacaysaan ayaa taana buugga ku siteen maantana idiin oo imeyna waanu idiin aari doonaa haddii aad dhimataan ood naga baxdaan guul baanu idiin rajaynaynaa gobeliico ha jabin gobeliico ha jabin maalinka keliyaata ee waxay naga noqoteenna kuwa u baqaya ma nihin kuwa ka naxaya ma nihin kuwa ka naxayana ma nihin waxaanu leenahay hadday raggu hadduu midka naga hadho rag dhaafo dumar baa taagan geeridana waanu u dhalanay Soomaaliland baanu nahay tan waxaanu kaga saarnay siyaad bare siyaad baanu ka saarnay uma warwareyna maanta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guul baad ii rajaynayaa meel kastood joogtaan garow waa lagu murmi doonaa tukara waa meel sokee in garow waa lagu murmaa waa noo ballan ballan aanu qaadnay weeyaan guul iyo gabanimo aan rajaynayna ciidanka qaranka aad baan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay jir oo jooga waxaan leeyahay guuleysta waxaan leeyahay horeba waad soo guuleysanayseen maantana kaartaa dhacday laynigama guuleysan sideed bilood baad guuleysanayseen sideed bilood baad ka guuleysanayseen cadowga isku guntada baan nidhi oo baritoole haddii ilaahay idhaa caawa sagaalka waa inaan guushiina halkaa oo guushaan niga baranay waanaan halkaa iskugu nimaadnaa sideed bilood baanu guul haysanay oo sideed bilood baan niga adkayn oo gurigan maanta joognaa waa gurigiinnii waa laas caawa dhexdeedii hargaysana maadiman burcana maadiman maxaad ku dabaaldegi maxaad wadannada aad ugu dabaaldegi aad xamar laga ood ka dabaaldegi aad meel waliyo jigjigaba aad ka dabaaldegi guul aad soo haysatay ma jirto marka maantana waxaan leeyahay waxaan sheegayaa ciidanka iyaga qaranka waad guuleysanaysaan guushana wayn maal iyo maarba waan la garab joognaa waanaad guuleysateen sideed bilood baad guul ku jirteen sideed bilood ayaad guul ku jirteen oo waxaanu ku leenahay ciidanka iyagu hoo iyo hiilaba guusha soo hooyay weeyi shalay oo keliya aad guul hesheen sagaal bilood baanu guul haysanay weligeedba guul baa iyay ahaayeen ilaahay nama kala jabiyo guusha iyo gacanta sarraysaba annagaale annagaale waxbaha odhaninaahaynu hor jooga sheekh muusabiixi muusabiixi siida siida oo siida inamada ha hor joogsan guusha inigaale guusha inigaale gacanta sarraysa inigaale hoo iyo hiilaba waanu nila barbar joognaa midkaala nama yeelin ina bootaana insha allah annagaa gacantayada ku soo qaadani oo gacantayada ugu tegi hadday ciddii sidaa wax hagatana ciddii hadday sidaa wax hagato idinkaa u dhiman idinkaa u dhiman intaa in ka badan ayaanu uga aargoyn doonaa ya intaa in ka badan baan uga aargoyn doonaa ina bootaan haddaad far saartaan far far haddaad saartaan iyo inta kaleba annaguba ciidan baanu idinka haynaa ya waanu wada dhannahay Soomaaliland dhan way dhan tahay looma kala harsana annagu maadaamaanu ree gabilanahay awalmaanaan soo raaci jirin maanta laakiinse midyahaanu sidannaa midyaha waa guulagaaga dambeeyana guul maaha toddoba cisho gudahood laas caanood gudaheega haddaanu qabsan weyno annagaana hayn Soomaaliland dilka waan geeyaayo daldalaada kama naxo difaacayga qarankana diyaar baan u ahaayo duqsi igama dhuunto waxaan leenahay nimanka mooday inaanu jabnay may jabin huunadu iyo way soo taagan tahay ilaah baan ku dhaartay cagta laydin maryana garow waa inoo ballanaynuleenaha garowe ayaa inoo ballana in lagu murmo halkan waxaan hambalyayo bogaadin ga diirayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoy joogaan waxaan leeyahay annagoo ah dumarkii Soomaaliland kuwaanu halkaa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga aanu ku leenahay idinka tihiin waxaan leenahay waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo gabanimo waxaananu leenahay garow waa inoo ballana meel kastoo joogtaana
adeer rag waa kii dhinta ee jaba rag jabana looguma horin waana loo dhimanayaa tan intuu qof naga nool yahay reer Soomaaliland way soconaysaa hawshu waxaan leeyahay libin lagaaga dambeeyaa libin maahee ninba halkay cagtii dhigto ee maalkii iyo wanaagii dhigo ayaa inoo ballana garo waana inoo ballana dhammaanna waxaan u rasaynayaa reer Soomaaliland fadhiga ka kacaan leeyahoo inta midkeeni naga nool yahay taa hawshu way soconaysaa dhammaan ba ciidanka qaranku meel uu joogo waxaan leeyahay isku duubnaada waxaan leeyahay gobay lii oo hajabin faysal waxaan leeyahay ninka halyeygii waxa lagu gartaa hadalladiisa waan ku diirsaday hadalkaa tiri adigoo cadow gacanta kugu hayo horeynu tan ugu dhimanay tani waa taan qoriga iyo birta iyo budka iyo usha aanu sidanay tii aan anagu faqa saarnay maxayda madaxweyne siyaad bare maanta garaad cali waxaan leeyahay dhoosha ka qoslin tani waa taan budka iyo usha aanu ku saarnay tani waa taan xoreynay tani anagoo dumaraa xoreynay qabadinkeenu sidan jiray maantana anigoo saqiiro 12 jira ayaan dhabarkayga ku xambaaray maxay ahayd ay qabadin oo ragga halka garab joogi jiray maanta oon cimri joogo oo caruurtaydi dhulka joogto ma filayaa inaan maanta liico waxaan leeyahay marnaba lagama guuleysan waanu garab taaganahay ciidanka qaranka waanu garab taaganahay Soomaaliland waxaan leenahay Soomaaliland saqiir iyo kabiir ilmo yar oo dhashay haweenka odayaasha cuqaasha baarlamaanka guurtida madaxweynaha dhammaantiin isgarab joogsadaan leeyahay war Soomaaliland midnimay wax ku noqon jirtay midnimay wax ku ahayd ciidanka qaranka hooyo hiilba waan la garab joognaa haniyo jabina 500 oo goorba soo guulaysateen maantana dagaal ma dhicin kaarta dhacday kaartadana waa wax la iskaga dambeeyo ya kaartadana waa tu la iskaga dambeeyo libin la iskaga dambeeyo libin maaha waxa weeyaan guuleysta haniyo jabina hooyooyinkiini baanu nahay walaalihiin baanu nahay hooyo hiilba waan la garab joognaa kun goorba soo guulaysateen imikana waad guulaysatihiin imikana waad guulaysantihiin kaarta shaqo maaha siyaasadina shaqo maaha guuleysta guuleysta hooyo haniyo jabina ducaynaa Soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay Allahu Akbar Allahu Akbar hadalka badin ma inaanaga Soomaaliland baan la leeydhaa waxaan leenahay ma guushan oo la leeda ma geeri akhro intaasan hadalka ku soo gabagabeynay.